كان dhalinyarada ah ee sawirkiisu idin muuqdo wuxuu kamid ahaa maxabiistii dhawaan lagu soo qabtay dagaalkii buqdhareyn isagoo ka tirsanaa ciidankii Soomaaliland ee ka cararay goocade warar soo baxay ayaa sheegay in ninkan uu jeelka ka baxsaday isagana uu yahay qofka qoris mariska wararkaas maxaa ka arurta markii loo kaay quraacda oo dadkan dadkii leen ay ku jiraan maxabiisha ayuu nin dhawr ka qaniinay isla markiiba ciidamada amniga ayaa gees gaar u xiray anigu waxaan ka shaki qabaa in Faisal Cabdi Bultaan uu noqon doono qoris maris kare garka yibal uu noqon doono dadkan aan maxabiista hayno dhan kulli hadda war soo baxay ama baraha bulshada lagu sheeciyay sawirkan bulshada u muuqda wuxuu muujinayaa wax aan la aqoon oo dad iyo bilaadan iyo dugaag wax yihiin aan la aqoon ayaa la sheegayaa in lagu arkay agagaarka goocade maxaa ka jira arrimahaasi la sheeciyay maxayse yihiin waxa loo malaynaya waraabo dadawga ama qoris mariska ee xilligan lagu arkay goocade walaalow waa maasantahay marka hore boqolkiiba boqol walaalow goocade maadaama dalxiis ay noqotay meel bulshadu ay isugu yimaadaan oo lagu qaxweeyo laba saacadood ka hor waxaa meeshii soo weeraray qof qoris maris ah oo dabcan ka tirsanaa ciidamada Soomaaliland oo ironu meel ku dhuumanayay sagaalkii bilood ee dagaaladu ay socdeen qofka bini'aadanka ah cuntuu ku noolaadaa laakiin qofka bini'aadanka markuu hilibka bini'aadanka wuu isbedelaa jirkiisuna waxa uu noqdaa xayawaan oo kale dhalinyaro meeshay ku qaxweynaysay ayay waxaa soo weeraray bahal loo kala garan waayay bili aadan iyo wax qof kale aakhirkiina markii dambe ciidamadii sharshuutarada ahaa ee meelaha fog wax ka duugan jiray ayaa isla markiiba toogtay markii loo tegayba wuxuu noqday qof adu tusaale ahaan qofka xayawaanka markaa dishin isma bedelo soomaa ninkan markay xabadii ku dhacday dhulka dhacay waa isbedelay qof buu noqday haddana waa mucjisooyinka lagu arkay godki goocada agis si wanaagsan sidee ayuu qof bili aadan ahaan jiray u noqon karaa bahal ama ruwa u noqon karaa bulshada ka dhaadhacsi anigana iga dhaadhacsi walaal waxaa jirta tusaale ahaan qofka bini'aadanka waxa uu ku noolyahay cunto inuu cuno cuntada kala duwan laakiin qofka bini'aadanka marka uu ku noqdo hilibka dadka xayawaankaba xataa ka fiican oo wuxuu noqonaya wuu isbedelaya qofka bini'aadanka markuu hilibka dadka barto suumbi oo kaleu noqonaya filmada horarko kalama dhaawari dadka suumbiga ah ee ilkaasaas ee adiga aadka usoo soxo aad iyo aad qofkaas oo kaloo noqonaya ninkan dhalinyarada ah ee sawirkiisu idin muuqdo wuxuu ka mid ahaa maxabiistii dhawaan lagu soo qabtay dagaalkii buqdhareyn isagoo ka tirsanaa ciidankii Soomaaliland ee ka cararay goocade warar soo baxay ayaa sheegay in ninkan uu jeelka ka baxsaday isagana uu yahay qofka qoris mariska wararkaas maxaa ka jira dabcan niyo waxaa jirtay nin dhalinyaraa oo dabcan habaro jeclo ah oo axmed faarax ah oo dagaaladii lagu soo qabtay niyo horta reeraha hal mid aan kaaga warramo dad waxaa jira gibiley ka yimaada iyo dad ka yimaada magaalada boorame iyo dad ka yimaada jabuuti seelac iyo meelahaas oo ciisa saddexdaa qabiil waxay noqdaan habeenkii waa ruwa iyo bolo aroortiina waa bili aadan waxaa jira dabcan sida aan ku maqlay dabcan ay dad xubnaha nooga sheekeeyeen ciise waraabe inay habeenkii duwaa noqdaan sida oo kale qoladan qoltiga ah ee ka yimaada gabira inay waraabo noqdaan sida oo kale samaroontu inay waraabo noqdaan yarkan hadda aad sheegaysid dabcan ama aan magac dhaway aroortii markii loo kaay quraacda oo dabcan dadkii leen ay ku jiraan maxabiisha ayuu nin dhawr ka qaniinay isla markiiba ciidamada amniga ayaa gees gaar u xiray ninkii waxaa la arkay sida suundiga oo kale cidiya dhaadheer kasoo bixin cidiya dabcan cidiya horarka oo kale kasoo bax maaragtay bahalka oo kale ninkii dhagoore ay kusoo baxday oo isbedelay gaar baa loo xiray markii gaar loo xiray ciidamada laga dul saaray sida oo kale hadda warar soo dhacay ama dad dhalinyaro xubnaal ay soo sheegayaan anigu waxaan ka shaki qabaa in Faisal Cabdi Bultaan uu noqon doono qoris maris kare garka yibal uu noqon doono dadkan aan maxabiista hayno dhan kulligood ay fayruskan qabaanba oo in la laayin maahaan ayan faa'iido kala lahayn marka hadda maxabiistaas maadaama ay halis ugu jiraan inay shacabkii cunaan oo ay isbedelaan ciidamada SSM laga yaabo inay tallaabo kala qaadaan
هذا هو ما